aniga maxamed amiin cabdimaali sheekh muusecel doon waxaan ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu ii sii daayo aabbahay siduu iigu imaado aabbahay aabbahay waxa uu i baray inaanan ku xadgudbin ciyaalada kale ixtiraamana dadkeyga waaweyn ayidiina way iga maqan tahay waxay ka daba tagtay aabbahay oo ku xidhan xabsiga hargeysa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba inuu aabbahay ii sii daayo haddaan nahay caruurta jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyne waa ku jecelnahay adiguna na jecelo oo aabbahay cabdimaali sheekh muusecel doon ii sii daayo